dowladda federaalka Itoobiya oo fashilaysay wada hadalladii Soomaaliya iyo Kenya xogtii ugu dambeysay Itoobiya oo Soomaaliya si cad ugu sheegtay inaanay ka laaban doonin heshiiska ay wada gaareen Soomaaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya xogihii ugu dambeeyay kulamo lagu kala tagay barnaamijyo lagu taageerayo Soomaaliland oo ka socda UK xogtii ugu dambeysay wajigabaxa Nairobi ka dhacay iyo sidoo kale Soomaaliland iyo Itoobiya oo durba bilaabay inay heshiiska dhaweeyaan xogtaas oo dhameystiran ayaa daawan doontaan saaxiibayaal hagaaga daawadee Soomaaliya ayaa markii kale la kulantay wajigabax xoogan kadib markii heshiisii qorshayaal la rabeeyay ku fashilmeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Kenya waxa ka socday shirar la isugu keenayo Soomaaliya iyo Itoobiya waxaana xogtaas ka dambeeyay amaba maalmihii u dambeeyay isku dayeen oo shirarkaas qabta madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa gabi ahaanba fashilmay qorshihii uu watay madaxweynaha Soomaaliya oo ah in wada hadal uu la fadhiisto dhinaca federaalka Itoobiya dowladda Itoobiya ayaa si cad rasmi ah u diiday in heshiiska ay ka laabato taas oo keentay in fadhiyada lagu kala tago xogihii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Soomaaliland ka bilowday ay keentay in kulamadan lagu kala tago xogtu waxay sheegayaan oo dadaalada diblomaasiyadeed ee wadeen Kenya in xal loogu heli lahaa khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay heshiiska MOU-ga ayaa soo dhamaaday wax natiijo aan laga gaarin Soomaaliya ayaa wajigabax kala kulantay intii heshiiskaas uu socday dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in qalad ay tahay in arrinta ay Soomaaliland meesha la keeno waxaana Itoobiya oo go'aankeedu ahaa in kaliya danaha Itoobiya iyo Soomaaliya laga wada hadlo iyo nabadooda oo arrin Soomaaliland ku saabsan aanay kala hadli doonin dowladda Soomaaliya inkastoo wufud heer wasiiray ay ahaayeen haddana ilihii diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya wajigabax ay la kulantay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynayay in xoogiisu isugu geeyo in heshiiskaas uu baajiyo si qorshayaal kale uu abaabulo balse guud ahaan qorshayaashaas waa ay fashilmeen sidaan xogta ku ogaanay dadaladu waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsanaa in Itoobiya uu u maro Kenya iyo Jabuuti inkastoo Jabuuti ay laba wajiilnimo siyaasadeed sameysay oo ay keentay in ayaga Itoobiya ay kala fogaadaan haddana dowladda Kenya ayaa faantay qorshayaasha uu damacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud markii uu shirku furmay ba waxaa Xasan Sheekh lagu qasbay wasiiradiisa inaanay ka hadli karin arrinta Soomaaliland kaasoo ay keentay inay codsadaan in shirka bannaanka ay ugu baxaan daqiiqado kooban oo bannaanka ay taagnaayeen kadib dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in wax wada hadal ah iyo gorgortan aysan geli doonin wada hadallo laba maalmood socday kadib Nairobi diblomaasiyiinta Kenyaanka ay ugu kala dabqaadayeen wakiilada Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa la sheegay in aan wada hadal toos ah dhicin oo midba kan kale albaabka ka xirtay taasoo keentay in Xasan iyo kooxdiisa wajigabax ay la kulmaan wakiilada ka socday dhanka Soomaaliya oo markii hore dalbaday in heshiiska laga laabto ayaa sidaas waxaan dhici karin waxaa ku sheegay dowladda federaalka Itoobiya ila ku dhowdhow kulankaas waxay sheegeen in wakiiladii ka socday Itoobiya ay dalbadeen inay u baahan yihiin kulamo kale aysan xilliganna waxba kala hadli karin arrinta Soomaaliland dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan waxay doonaysaa oy ku adkeysanaysaa in heshiiska laga laabto taasoo ah mid aan dhici karin maalin lagu seexan karin waana qodob fashilinaya heshiiska keenayana in wajigabax ay la kulmaan dhinacyada dadaalada Suucida ayaa keenay in dhinacyadu ay sii fashilmaan ugu dambeyna lagu kala tago sidoo muuqato Soomaaliland waxay dadaalo badan ku bixinaysaa in heshiiska wax wada hadal iyo gorgortan aysan la gelin madaxweynaha Soomaaliland ayaa dhawaan sheegay in Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliland heshiiskooda ka dhaweyntiisa ay meel cad u taagan yihiin haddaba taas oo ay jirto waxay u muuqataa in hadda qorshayaashii ay waday dowladda Soomaaliya uu fashilmay saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada haystay in Itoobiya ay ka laabanayso heshiiska waxaana arrintaas Itoobiya ku sheegtay mid qalad ah mas-uuliyiin ka tirsan Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay la wax aanay dhici karin ay tahay in lagu fikireen qorshaha aqoonsiga Soomaaliland ee ka laabatay Itoobiya cadaadis caalami ahna la saaray waxaana ay sheegeen inaanay jirin cid cadaadis saari karta oo danahooda gaarka heshiiskaas u galeen ayna fulinayaan Itoobiya waxay sheegtay in heshiiska la saxiixay Soomaaliland uu yahay midkii ugu horeeyay ee aqoonsi caalami ah ay ku siinayso Soomaaliland una yahay heshiis rasmi ah iyadoo ay ku beddelanayso dad ay ka sameysato dekad waa bad ay dekad ka sameysato saldhig badeed heshiiska is afgaradka inkastoo uu u muuqdo mid buuq badan abuuray haddana Itoobiya waxaa ka go'an in heshiiskaas ay ka dhabayso danaheeda ay dhexmarsiisato si walbaba beesha caalamka ay u qayliyaan ma jirto cid maanta hor istaagi karta heshiiskaas
dhinacaasna waxay u muuqataa in Itoobiya hadda ay karan sheegayso heshiiska saacadii la soo dhaafay dawladda Soomaaliya ayaa sameysay been abuur ay ku sheegayso in Itoobiya ay bilaabayso inay ka laabato heshiiska ay la gashay Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo qodobka ugu muhiimsan ee aqoonsasiinta Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Itoobiya ka laaban doonto qodobkaasi danihi Itoobiya waxa uu yahay qodobka ugu muhiimsan Soomaaliya danteeduna waa in laga laabto heshiiska Soomaaliland oo aan la siin aqoonsi balse waxay raali ku yihiin in badda Itoobiya ay qaadato taasoo muujinaysa cadowtooyada Soomaaliland loo qabo oo ay in aqoonsaysan helin taasna waa mid aan dhici karin feejignaanna ayay ka qabaan Soomaaliland haddaba iyadoo ay taasi jirto dhulweynaha cariga UK waxaa ka socda bannaanbaxyo xooggan oo lagu taageerayo Jamhuuriyadda Soomaaliland bannaanbaxyadaas oo shacabweynaha Soomaaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen waxaa lagu taageerayaa Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo qorshaha bannaanbax ay ka dambeeyaan shacabka xooggan waxaana bannaanbax lagu taageerayaa aqoonsiyada Jamhuuriyadda Soomaaliland dowladda UK ayaa si weyn u taageertay bannaanbaxa waxaana ay sugeysaa ammaanka dadka shacabka Soomaaliland ee ku sugan magaalada London iyo magaalooyin kala duwan bannaanbax xooggan waxaa lagu soo qoray boorar ay ka mid yihiin in Soomaaliland ay waddan noqonayso dowladda UK mas-uuliyiinteeda ayaa sheegay inay taageerayaan qorshayaasha kala duwan iyagoo sheegay in bannaanbax nabadeed walba oo shacabka Soomaaliland ay qabsanayaan UK taageeri doonto tani waxay u muuqataa mid kale oo argagax ku abuureysa Soomaaliya waxaana jirta maalmihii u dambeeyeen cadowdooyada Soomaaliya ay sii kordhisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa ugu mahadcelisay dowladda UK sida ay u sugtay amaanka muwaadiniinta Soomaaliland ee bannaanbaxyada ku dhigay magaalooyinka waddankeeda iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ay sheegtay in Soomaaliland ay xiriir kala leedahay UK si xoojin doonto iyadoo ay diblomaasiyadeed ayaa sheegay in kulamo kale lagu xoojinayo heshiisadaas ay bilaaban doonaan Soomaaliland ayaana dadaaladeedu waxay isugu geyneysaa in ay wadamada caalamka aragti ahaan siyaasad ahaan ay ka midowaan Soomaaliland hadda waxa ay wadaa qorshihii ugu dambeeyay aqoonsiga Itoobiya kadibna waxaa raaci doona wadamo badan Soomaaliland madaxweyne Biixi waxa uu geliyay dadaalo badan oo dib u dhisi kaabayaasha dhaqaale inuu kobciyo doorashooyinka Soomaaliland oo muddooyinka soo socda la filayo ayaa madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sheegay in kadib Soomaaliland ay u dhaqaaqi doonto wadada horumarinta in aqoonsiyo caalami ay ka hesho 30 sano kadib maanta waxay dhabaha saartay Soomaaliland aqoonsi helid taasoo waxa ugu badanaa indhaha muddooyinkii dambe lagu hayay baasha caalamka ayaa sidoo kale taageeraysa amniga dhaqaale kordhinta in Soomaaliland dana geeska ka shaqeyso taasoo qodobka ugu weyn ee Soomaaliland ka caawin kara in aqoonsi ka hesho caalamka dabadawade waxa uu u muuqdaa in heshiiskan aanay jirin cid ka hortagi karta ama bacaqabado u abuuri karta dadaal walba oo Soomaaliya bixisana waa mid si fashilmaya maalinba maalinta ka dambeysa dadaaladaasna ma noqonayaan kuwa guuleysta agaagalatidaada qaybtoosi noogu dheeb nabadgelyo.